laba nin oo lagu eedeeyo kufsi iyo dil ay u geysteen gabar 14 jir ah ayaa maxkamad ku dhalla boosaaso ku riday dil toogasho. Wariyaheena Cabdirsaaq Cabdalla ayaa warkan inoo faahfaahinaya. maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil ah ku riday eedeysanayaal lagu helay dambi la xiriira inay kufsi iyo dil raxandara u geysteen gabar 14 jir ah. meydka gabadha oo 24 bisha Oktoobar laga helay xaafad ku taalla duleedka Boosaaso ayaa kadib baaritaano iyo cadeymo la horkeeray maxkamadda waxa ay ku qirteen labadan nin in ay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga Naciima Cabdi Maxamed oo ahayd gabadha dhibanaha ah sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdiruur Jaamac oo fadhiga maxkamadda kaga dhawaaqay xukunka labada nin iyo sidoo kale xukun kale oo lagu riday eedeysan kale Maxamed Cali Farey ina maana Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan lagu soo eedeeyay 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga xeerka lambar 4 xeerka lambar 4 qodobkii 7aad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland maxkamaddu markay aragtay eeda xeeralinta fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldambiyeedkaas inay geysteen laba siyaabodna u kala qeexeen maxkamaddu waxay cadeynaysaa siday u kala qeexeen labada eedeysane eedeysanaha koowaad maxamed cali farey wuxuu cadeeyey inuu gabadha isaga gaariga ku qaaday isagoo wada socda cabdiraxmaan geeyey magaalada usoo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku dhameeyey gabadhina si khiyaanaa u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay hooyadii ay leedahay u seexinayo kadibna uu la tegay buuraha halkaasna uu damac kaga galay kufsi damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadha ku dilo cabdiraxmaan maxamed isaaq oo sheegay in intaa uu la socday isla markaana kufsiga markuu sameynayay uu yiri anigu lama samayn dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayay kadibna ay wada aaseen ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyay halkaana ay ku qariyeen labadooda maxkamaddu markay qiimeysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday waxa maxkamaddu u soo baxday u caddaatay koow in faldambiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah maxamed cali farey iyo cabdiraxmaan maxamed isaaq da'yari darteed cabdiraxmaan maxamed isaaq maxkamaddu markay si qoto dheer u qiimeysay da'diisana ay fiisay iyadoo waafajinaysa shareecada islaamka waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran sidaa darteed faldambiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeeraraanta iyadoo u guulay shareecada islaamka si u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yiraahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecada islaamka waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah waxaa ka furan qaadasho sharaf ahaan soo dalxiisa gudahood eerana faarax ina saxardiid istaag maxkamaddu waxay qiimeysay sababta uu ku keenay ilmaha yarka saqiirka waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir islamarkaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin sababsatayna dhimasho sidaa darteed waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo garaah cabdirasaaq cabdalla v o somali tv boosaaso